waxaad ka ogtahay dhammaadka silsiladii ugu dheereed ee jacayl ee hindiya soo martay ilaa iyo haddana socota. Salmaan Khan awood uma lahan miya Katrina Kaif oo hortiisa lagu guursanayay inuu daawado. Ogow sababta ka dambeysa Salmaan Khan inuu diido inuu ka qayb galo arooska jacaylkiisii hore ee Katrina Kaif. Arooska Katrina Kaif yuu saameyn iyo qalbi jab ku yeelan doonaa ma Salmaan Khan mise Ranbir Kapoor? Talow Caaliya Abaad ma ka qayb geli doontaa arooska gabadhii ee hore jacaylkeeda ugu dhacday go'aankii joojinta aroos ee Ranbir Kapoor uu ku dhawaaqay? Maxay ugu caroodeen taageerayaasha Caaliya Abaad? Abaad ma waxay ku socotaa waddadii dhammaad ee Deepika Padukone iyo Katrina Kaif? Si aad u ogaato dhammaadka silsiladii jacayl ee ugu waqtiga dheereed uguna dadka badnee taariikhda Bollywood ka qaybtii labaad, muuqaalkan dhamayso like, follow iyo share ha naga iloobin oo naga mid noqo. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin dhiirigelintiina la'aantiin. Waxaa miyihi qalaas. Wax walba waa ay soo dhamaadeen, aktar walba oo ay dhacdadan qusayso maanta qalbiga ayuu ka oynayaa. Wax walba waa gabagabo. Katrina Kaif ayaa ahayd rajo ka dhexaysa saddex shaqsi noloshooda. Horey ayuu BK u yiri dunidaaba kala dhiman, dar allay qabyo u tahay. 1 November ee sanadan, Ranbir Kapoor wuxuu kontrooli waayay jacaylka u qabo Katrina Kaif markii uu baajiyey arooskiisa. Gabagabadii sanadii 2020 ayaa lagu ballansanaa inuu dhaco arooska Ranbir Kapoor iyo Caaliya Abaad. Wuxuu u baaqday coronavirus dartiis. Waxaa lagu ballamay arooska in uu dhaco December-ta aan hadda ku gudi jirno ee 2020. Marmarsiyo la'aan, Ranbir bishii hore mar kale ayuu dib u dhigay arooska isaga iyo Caaliya Abaad. Waalidiinta Caaliya Abaad ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan sababta u baaqday arooska gabadhooda Caaliya Abaad. Saxaafadda Hindiya ayaa bilaawday in ay isla dhexmaraan hadallo ay ka mid yihiin Ranbir ma hubo in uu diyaar u yahay in uu Caaliya Abaad nolol cusub uu la bilaabo. Dunidan xiriir walba oo jacayl qof ayuu xaggiisa ka socdaa. Waxaa shaki uu ku jirin Caaliya inay si indhala'aan u jeceshahay Ranbir Kapoor. Intii ay socotay xafladii Filmfare Award sanadii 2019, Caaliya waxaa lagu doonsiiyey abaalmarinta xidigtii sanada. Kelmadihii ee xaflada ka jeedisay waxaa ka mid ahaa qalbigayga ayaad ka qoslisay, waxaad gaarsiisay heer uu ku dhaqdhaqaaqo, waan ku jecelahay Ranbir. Ranbir Kapoor xilligaas aad ayuu u xishooday. Waxaa goobta xafladda ku sugnaa jacayladiisii hore ee Katrina Kaif iyo Deepika Padukone. Markii ay soo dhamaatay xafladda, meesha ayaa laysku marxabeeyey. Ranveer Singh oo hadda ay u dhaxdo Deepika Padukone ayaa habsiiyey saaxiibtiis Katrina Kaif. Ranveer Singh iyo Katrina Kaif saaxiibtinimo soo jireen ayaa ka dhexayso, waana shaqsigii ka dambeeyey in ay heshiiyaan Katrina iyo Deepika. 10 sano ay cadaawad ka dhexaysay kadib waxaa la yaabay oo afka la qabsaday Ranbir Kapoor isla xafladdaas markii uu hab ku siiyey Katrina iyadoo aan raali ka ahayn maadaama gacmaha Katrina ay hoos jireen. Ranbir Kapoor Caaliya wuxuu u doortay raali ahaanshiyaha waalidiintiisa iyo jacayl ay iyada u qabtay ma ahayn isaga doorashadiisa, balse bartamihii November taageerayaasha Caaliya ayaa si xun uga carooday. Dood xoogan ayaa social media ka dhalatay oo ahayd Caaliya maxay ugu ogolaatay ninkan in uu dulleysto, maxayse isugu dulleysaa? Mid kale ayaa yiri Caaliya ma ku qusqaadato miyaa waddadii ay mareen Deepika iyo Katrina oo iyada ka xan wixii kuu qoran, cidna kaama hor istaagi karto. Ma jirin cid ku fikiraysay dhammaadka sanada 2020 inay isguursan doonaan Vicky Kushal iyo Katrina Kaif, sida ay hadda sheegayaan wararka. 9 December gobolka Rajasthan ayaa martigelin doona meherka Vicky Kushal iyo Katrina Kaif. Saxaafadda Hindiya ayaa isla dhexmaraysa Vicky Kushal iyo Katrina Kaif inay dhigan doonaan xaflad aroos oo boqortooyo oo gobollo badan ka dhici doonta. 200 oo shaqsi oo caan ka ah Bollywoodka ayaa lagu casuumay arooska, balse Salmaan Khan ayaa gabi ahaanba diiday inuu ka qayb galo arooska Katrina Kaif. Salmaan awood uma lahan inuu markhaati ka noqdo arooska jacaylkiisii hore ee Katrina, wuxuuna ku marmarsiyooday shaqo bannaanka India inuu aadi doono. Cidna ma oga Ranbir Kapoor isagana inuu kasoo qayb gali doono xafladda aroos ee Katrina Kaif. Inkastoo la sheegay arooskiisii dhici lahaa bishan inuu u baajiyey arooska jacaylkiisii hore ee Katrina, ma jeclaysanin Ranbir isaga iyo Katrina inay isku bil aroosaan. Horey
hindiya uguma dhicin aroos saameyn iyo qalbi jab ku reeba in ka badan shakhsi maadaama arooska Katrina Kaif uu qalbi jab ku riday laba ka mid ah aktarada ugu waaweyn ee Bollywoodka Salman Khan iyo Ranbir Kapoor nasiib uma yeelanin inay guursadaan gabadhii riyadooda ahayd nasiib waan Vicky Kushal jacayl saddex geesood ah oo socday in ka badan 11 sano ayaa nasiib u yeelatay in aad kaga guuleysato laba aktar oo ka magacweyn marmarka qaar xitaa magacweynideeda guuldaro kama badbaadiso dadka reer India kaftan ayay u haysteen xafladii Filmfare Award ee sanadii 2019kii markii Vicky Kushal uu si public ah Katrina Kaif aroos ugu dalbaday cidna ma aaminsanin saddex sano kadib kaftankii Vicky inuu isku bedeli doono dhab waxaan sugnaaba waa dhicitaanka arooska ugu weyn ee India sanadan iyo isbedelada dhici kara hadaba adiga maxay kula tahay in ay dhici karaan ciwaanada ugu waaweyn ee Bollywood ka yaa qaadan doono ma Salman Khan mise Ranbir Kapoor Katrina Kaif mise Aaliya Bhatt mise Vicky Kushal aragtidaada commentiga inoogu reeb ha iloobin in aad muuqaalkan share gareyso page kaana aad follow dhaado si muuqaaladeeda ku dhaafin mahadsanidiin.